xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaarad ku wacid Yuusuf Kaysa Cabdullaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu shirkiisan jaraa'id ku sheegay khataraha caafimaad ee shacabka Soomaaliland dhaxalsiyeen cuntada iyo dawooyinka tayadoodu liidato ee lagu soo doonayo shacabka Soomaaliland wuxuuna sheegay in wasiirka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi uu ku hawlan yahay gaadiid siday raashin dhacay oo ay dhawaan qabteen halwadeenada dawladda hoose iyo ciidamada booliska wuxuuna wasiirkaasi uga digay in uu bulshada u soo bandhigi doono hadii aanu joojin tallaabooyinkan uu ku halaagayo shacabka Soomaaliland waa sida hadalka u dhigay wuxuuna baaqiyay kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland ganacsatada iyo culimada diinka wadanka dabadiisa oo qof family aan ugu qaaday caafimaad dalka Ethiopia ninku markuu dalka ka baxaa uu garanayaa dhibaatooyinka dadkeena haysta shacabigeenu wuxuu wareen yahay laga bilaabo jigjiga ad sababa hindiya turkiga malaysia thailand intaas oo dhan waxay u joogaan waa caafimaad weyn wili maana rag kuma daa talada inoo haysa waa arintaas weydiisay annaga markay naga hadlayaan ay doonayaan inay shir jiraa'id ugu jawaabaan mucaaradka habeenkii baa laga shiraa layraa war baritoolaya hadlaya wili maynaan arag iyadoo lagu soo qaadayo golayaasha ay leeyihiin shirarka ay leeyihiin iyaday taasi jirto ayaadana waxa maanta aan doonayaa halkan inaan digniin uga diro shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose waxa dalka lagu qabtay bariis dhacay hay'adda quality control-kii dowladda soo gudbisay waxay cadeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba dacwaddu waxaa loo gudbiyay xeeraalinta waynu aragnay jawaabteedii xeeraalinta halka markay marayso ayaa shuqulkeenna aynu garanayno uu bilaabmay nin wasiira oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday ninkaas wuxuu socday miyaa garanaysa in baabuurta la sii daayaa buu socdaa waxaan halkan uga digayaa digniin waxaan leeyahay adeer ha ceeboobin imikaad ceebaysan tahay ha ceeboobin baan ku leeyahay ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafahayaga ku socda wuxuu ku socdaa nafaha shacabiga Soomaaliland buu ku socdaa walaalkay hadduu yahay waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya waxa ummadiinu ay la baabaaday weeye waxaan leeyahay ninka wasiirka wasiirow ceeboobin baan leeyahay arintaa faraha ka qaad dibna yaan lagugu arkin waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga diraya ciidamada booliiska darawaliintii damaanad baa lagu sii daayay nasiib wanaag dib baa loo soo xiray markii dowladda hoose ay ka howlgashay waxaan leeyahay dembiyada ka fudud dembigan dembiyada ka fudud ayaydaan ogolaan in damaanada siisaan ninka shacabiga Soomaaliland halaagiisa u socda sida damaanada u siisaan kiiska Soomaaliland dhan baa isha ku haysa waxaan leeyahay lama siin kara damaanad sida ay ugu jiraan ha ugu jiraan waxay noogu xiga ganacsadihii waday in sharciga la soo hortaago sida xeerlaanta codsatay la horkeen ganacsatada waxaan leeyahay war ganacsadow ganacsadow haddaad caruurtaadii Yurub geysay ama waddanka ay ka maqan yihiin ood isleedahay raashinka cunimaayaan caruurtaadu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogaa diinteennu in badan bay ka hadashay inankaagu ku badbaadi maayo meeshuu jooga ku badbaadi maayo ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad u quudho caruuraha iyo shacbigaaga markaad u quudho waxaan u qalmin markaad u quudho kuwaaguna badbaadi maayaan cidda ugu horeynaysa
دكتور كان نوغو هورين يا نغا عيد دكتور كان نوغو هورين سوا اديغ وي علمادنا waxaan leeyahay ahadiista iyo shariicadu waxay ka qabtaba kor u qaada baan leeyahay kor u qaada malaade jahilnimada haysay anigu ma garanayo qofka islaamka ee islaamnimada ku dhashay ee doonaya inuu caruuraha ama shacabigiisa baabiyo isna doonaya inuu badbaado anigu ma qabanayo ma garanayo meel uu diinta ku bartay garan maayo ama meel uu islaamnimada ku sheeganayo garan maayo waxaan leeyahay waxa wallaahi oo billaahi oo tolaahi inaan adigana kuwa uu ka badbaadin hadaad kuwa u qoodo kale inay baabaan adiga kuwa uu badbaadi maayaan ama yurub ha joogan ama mareekan ha joogan iyaga noogu horeyn doona dhaqtar kamaan leeyahay ninka ganacsada intaas aan leeyahay isaga waxaan leeyahay war ilaa lagama qoosto qof noole war intaa idin hadhay umadiina badbaadiya dalkana hadduu sidoo ku sii socdo shanta sano ee soo socda dadkeenu xanuun buu la noolaan doona marka ayaga quraaniga haddeenu siyaasad caafimaadka la iman weyno ama siyaasad aynu la iman weyno aynu ku cuntadeena iyo dawadeena lagu quality-geeda lagu eegayo dalkeenu inta hadhayna bukaan socod bay noqon doona warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeega casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeega suuqgeyn ka iibso wax kasta aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeega suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka isticmaali kartaa applicationka Goals App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store mobilkaaga Goals App Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121